deegaankeenna sidaad la socotaan dhibaatooyin badan baa ka jiray. Dhibaatooyinka faraha badan ee jiray xukuumad kasta in bay ku lahayd, laakiin waxaa maragma doontaa in 10 sano u dambeysay dhibaatooyin aada u ballaaran oo dhanka xuquuqda insaanka ka dhacday deegaanka. Waxaan markaa aada ugu faraxsannahay maanta meelihii ka mid ah meelihii xudunta u ahaa ee argagixii shacabka lagu hayay iyo dhibaatooyinka shacabka lagu hayay oo qori leh in naruuro nololeed laga yagleelayo oo layd iyo biyo iyo iskuulaa laga hadlayo. Runtii aad iyo aad arrin noo farxad gelinaysa weeyaan. Laydhkan maanta lagu bilaabay halkan waa mid la koraya magaalada oo mar walba baahida magaaladu markay korto isagana lasii ballaarinayo oo u samaysan in isaga oo aan waxyaala farbadan oo kale lagu darin si tartiib un loo sii xoojiyo loo diyaariyo weeyaan. Marka aad iyo aad mashruuc muhiim waa weeyaan. Intaad la socotaan mooye nolosha bini aadamka hadda waxyaalaha ugu muhiimsan laydhka iyo wadooyinka ka mid a. Inta badan dadkeennu iskuulaadka iyo waxbarashada iyo barkadaha iyo waxyaalaha noocaas ayay u arki jireen inay yihiin waxyaalaha horumarineed, way fiican yihiin, waa asaasi, waa adeegyo asaasi oo shacabku u baahan yahay, laakiin ma laha saamaynta jiidka iyo laydhku leeyahay oo kale matalanba. Laydhku waxa weeye waa communication, waa xidhiid. Laydhkan maanta halkan ka jira wuxuu saamaxayaa qoriile waxa ka socda in adduunka lagala socdo, shalay ma jirin. Marka waa arrin runtii keeni doonta in aaggan oo dhan dadka ku nooli ay ballaariyaan magaaladan mustaqbalkana insha allah si degdega in ay u korto oo marka mansabyo ka maanta ay taagan tahay qabla ka ballaarsan inay gaadho ka caawinaya weeyaan. Marka aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa shirkadii iyo ciddii ka qayb qaadatay hawshan oo dhan, xafiisyadii heer degaan iyo kuwii federaalba. 3 mashruuc oo kale hadda miiska saaran oo arrintan la xidhiida, oo midka doolla kaga jira uu yahay darato leh, labadii kale waa 100 Maayo iyo Higlooley oo qoraxi ka tirsan, laakiin ka saddexaad wuxuu noqon yahay halkan. Waxaa kaloo noo socda wadahadal ilaa iyo hadda in meelo farbadan deegaanka Soomaalida, maadaama layrtiigu aada ugu yaryahay, in meelo farbadan oo kale lagu soo daro oo deegaanada kale aan lala simin. Waxyaalaha layaab kale waxaa ka mid a dadkeennu wuxuu aada uga cawdaa shaqa la-aan iyo horumar la-aan, laakiin kolka ugu horeysa waxa ugu horreeya waxa weye horta ma fahamsannahay waxay naga maqanba. Miisaaniyadda deegaanada loo qaybiyo Ethiopia, lacagta dalka waxay ka tahay 30%. 70% lacagta dalku waxay gashaa ilaa iyo 8 hay-adood ayaa badankeeda qaata xagga horumarka. Waa layr triga, waa qolyaha xafiiska biyaha iyo waraabka, waa telefoonada telecommunicationka, waa airboardada, waa industrial parkiska, waa 8 hay-ado. Todobaadkan shir aan ku jirnay aqalka federationka xisaabta noocaasa laga gelayay, boqolka 70 lacag la mid a. Haddaad soo qaadato jidadka keliya, xafiiska jidadka ee dalka wuxuu maamulaa 50 bilyan oo lacaga sanadkii. Deegaanka Soomaaliya miisaaniyadiisu waa 20 ku dhawaad. Marka waa hal xafiis waxaan ka hadlaynaa. Halkaa wixii ku maqnaa haba yaraatee hogaamin ka warhaysa oo doonataa ma jirin, haba yaraatee. Deegaanka hadda waxaa ka socda ilaa ugu yaraan waxaa ama socda ama bilaabmaya ilaa 10 laamiya, wadooyin oo laamiya. Waad garan kartaan wadada keliya ee laamida aan ahayn, greer ka hoose ee laamida ee godaya isku xidha jijiga, inta ay noloshii dadka bedeshay. Waad garan kartaan hadday tahay dhakhtarka ay tegayaan, hadday tahay booqashada ehelkooda booqanaya, ganacsiga, wax walba. 10 wado oo laamiya oo taa ka heesareeya oo laamidii saxda ahayda oo dhulkeenna mara haddii la helo, layr triganina uu gaadho magaalooyinka iyo degmooyinka uu gaadho, maadaama haddaba uu socdo oo kan solarka mooye kii kale laftiisu xawil ku socdo, qabirdaar iyo dhagax buur hadda way leeyihiin 4 saac, wadeer baa ku xigta hadda in la geeyo iyadana. Waad garan kartaan isbedelka ku iman karaa deegaankeenna. Marka waxaan u baahannahay in horta wixii deegaanka yaallay resource ahaana dadka si cadaalada loogu qaybiyo oo horumar laga shaqeeyo, waxa Ethiopia kore inagaga maqana laga warhayo la ogaado laga dabatago la yidhaah. Waxaa ka mid a waddanka waxaa ka socda industrial park ka socda talinba shaqaabu, dadku waxay ku weydiinayaan dhalinyaradu shaqa la-aan baa nahay, xagee shaqada laga helaa? Xafiis dowladaha shaqa laga helaa adduunka? Hal warshad baa waxay shaqaalaysaa 50 kun oo qof ku dhawaad, hal warshad oo meel laga taago 50 kun 40 kun baa ka shaqaalooda warshad mala dhulku
مجران ما أنا أنا عشان ينن أم عيدين نو سودين وهبيرات هل هل ورشدي كم تهب مركز هادان ورشد الآن عيننا ودست ورشدي ووينا عادي أكون يرى طلق شعب في مركز سمستان ما طلقينا عن كتر سنة وتقارك تان سنة كسنة أنت هسوا عرض سوق اللي نجيبني يسوا شغلان لقى بحيو شغلان تو حلقة بحيو إن دول كبيري لقى شقيستو إن ورشدي هلا كانوا إن تلو كوميونيكيشن كي يبنوك تلقى شقيستو بنجي عن لينها أي أبو رمان وهاود المشيران marka faqriga iyo baahidu way sii xoogaysanayaan maadaama shacabkiisu badanayo tiradii sii kordhiso shacabku uu sii kordhaya dhaqaalihii intii sii buutaagan yahay marka taayn maskaxdu aan ku hayno waxaalaha aan macnaha lahayn isqaybsiga qabiilka iyo hoos la isugu eegay iyo waxaan jirinba la isugu eegayna waxa ka muhiimsan inta la midoobo oo shacabaan aan u midowno waxa inaga maqan dalka inaan raadsano si nabadgelyo